kusoo dhawaada Nurshe Academy, a light of every student. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, asharkan waa asharkii 16aad, marka isla socod wanaagsan insha Allah. Da de di do du da de di do du aan ku celi markale da de di do du da de di do du waxaan rajaynayaa inaa fahanteen la socda cashirka 17aad guul aan idin rajaynayaa dhamaantiin wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.